anagu ka mid ahay muddadaasi waxaan ku noqnoqonayay markii uu ku xidhnaa saldhigga dhexe iyo markii uu ku xidhnaa saldhigga mandheera labadaba waxa la diiday oo lagu amray ciidamada goobahaasi jooga inaan wax booqasho iyo wax alaabo oo loo gudbin karaa maxbuuskaasi xidhanayna jiray kama xubi anigu inuu aabahay xidhan yahay xaq u dareennimo kama xubi inuu aabahay xidhan yahay doonista xaq ay shacabka jamhuuriyadda soomaaliland lahaayeen laakiin waxaan ka xumahay taariikh xumada raaci doonta dowladda imanka dalka ka jirta iyo ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland maxamed cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo ka mid ah ubadka u dhalay siyaasiga weyne cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo xukuumadihii kala dambeeyey ee somaliland soo marana kasoo qabtay xilal kala duwan oo telefishinka c b a kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo diiday inay booqdaan aabahood oo muddo afar maalmood ku kala xidhnaa saldhigga dhexe magaalada hargeysa iyo sidoo kale jeelka weyn ee madheera arrintaasi ayuu sharci darro ku tilmaamay aad baad mahadsantihin telefishinka c b a xaaladda caafimaad guud ahaan aad buu wanaagsan yahay laakiin ilaa imika iskaga mid baynu nahay aniga iyo adigu oo ma jirto qof booqday muddadaasi uu xidhnaaya afarta cishaa taasi oo ah sharci darrada ugu weyn ee aanu ka cabanayna imika dhibaatooyinka waaweyn ee dhacayna waxaa ka mid ah in goob kasta iyo meel kasta oo isaga loo bedelayey la keenayay ciidan markaasi si khaasa iyaga loogu talagalay inay u diidaan dhammaan baahiyaadka asaasiga ee loo wado qof xidhan muddadaas afarta cishaa ayuu xidhan yahay looma qaadin wax maxkamada looma jeedinin wax eeda waa muwaadin mujaahid hore mas-uul hore oo kasoo qabtay xilal kala duwan kasoo qayb qaatay dhismihii qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan dowladihii kala dambeeyey ee jamhuuriyaddan in madaxweyneyaasheedu xilalka ka qabteen waxaa markaasi lala xidhan ama goobo kala duwan ku xidhan dad isaga markii la qabtay lala xidhay oo kala duwan oo aan codkooda meel dheer gaarin oo iyagana qiyaasayo in markaasi loo diiday si lamida isaga dhammaan baahiyeedka asaasiga taasi oo ah sharci darro weyn oo loo geystay qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland iyo dimuqraadiyadda muddadaasi dheer la dhisay maxamed markaa waxaad leedahay intaa uu xidhnaa adigoo obadkiisiiya iyo gudaan xaafadda looma ogola madlemiya cid alla cid booqatay waxaa la diiday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ka tirsan golaha deegaanka waxaa la diiday saraakiil ciidan waxaa la diiday inay galaan dhammaan dad iyagoo kala duwan ee bulshada oo aan anugu ka mid ahay muddadaasi waxaan ku noqnoqonayay markii uu ku xidhnaa saldhigga dhexe iyo markii uu ku xidhnaa saldhigga mandheera labadaba waxa la diiday oo lagu amray ciidamada goobahaasi jooga inaan wax booqasha iyo wax alaaba oo loo gudbin karaa maxbuuskaasi xidhanayna jiray ma jiraa xanuuno uu dawooyin u qaadan jiray oo una noolaa marka hore uu qabay ma jirtaa way jiraan xanuuno uu la nool yahay waxaan u mahad celinayaa ciidamadaas luubta oo ogolaaday in uu qaato medicationkii uu qaadan jiray waxaanu kamacaanka qof la nool buu ahaa way u ogolaadeen dawadaasi laakiin ilaa imika wax kale oo loo ogolaaday oo aan ka ahayn markii la geeyey mandheera oo ciidamadaas luubta u ogolaadeen in dawadaasi loo gudbiyo si xaaladiisa caafimaad ay usii ahaato mid stable dhammaan waxyaabaha kale booqasho iyada hadalkeedada waxaa kaloo loo diiday inay arkaan xildhibaanadiisa isaga khaaska u ah maxamed saaka qoraal aad baahisay waxaa ku jiray inaad ugu mahad celisay aabaha inuu duwaxoreyntii dalka iyo halkan ka qayb weyn ka qaatay waqtigana sidoo kale waxaa sheegtay in loo baahan yahy inuu duwaxoreyn kale inuu ka qayb qaato aad u baahantiin maxaad ugu jeeday duwaxoreynta dambe aad waqtigan sheegtay waad ku mahadsantahay walaa qoraalkaas waa kii kalifay inayn isunimaadno aadnaad wareysata anaan kaa aqbalo taariikhda inta aan ogahay ma joogin waqtiga laakiin taariikhda inta aan ogahay aabahay waxa la xidhay markii ugu horreysay intii aanu tallaabin ka horeysana oo noqonaysa markaasi waa sababihii ku kalifay ay ka mid ahayd sababihii ku kalifay inuu ka qayb u noqdo halgankii dib xoreynta tani waa astaan cusub oo noqonaysa in guusha ay soo dhowdahay guusha dib isbeddelka ku iman doono dalkani kama xubi anigu inuu aabahay xidhan yahay xaq u dareennimo kama xubi inuu aabahay xidhan yahay doonista xaq ay shacabka jamhuuriyadda soomaaliland lahaayeen laakiin waxaan ka xumahay taariikh xumada raaci doonta dowladda imanka dalka ka jirta iyo ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland waxay noogu horreysay inoogula dambeysay dowlad dadkeeda laysa ama xidhxidha tii maxamed siyaad barre sida la sheegay oonan anigu goobjoog markaasi ka ahayn dowladdaasi dadkeeda xidhxidhay waxay joogtay muddo iyadoo awood kasta adeegsatay haddana aakhirkii waxay ku gabagabooday sifo foolxun dowladda imika joogta aniga iyo aabahay waxaanu ka mid ahay dadkii u ololeeyey waxaanu ka mid ahay dadkii dhisay
isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii shantii dowladood ee kala dambeysay jamhuuriyadda Soomaaliland ka jiray dhammaantood ka shaqeeyey. Waxa uu dambeysay ka shaqeeyey doorashada ay ku soo baxeen golayaasha deegaanka iyo wakiiladu oo qayb weyn ka ahaa doorashadaasi. Waxaan qiyaasayaa marka marka mas-uul intaasi leeg oo codkiisu meel dheer gaari karo uu muddada intaasi leeg u xidhan yahay eed iyo maxkamad la'aan, waraaq la'aan iyo wax ka qoris la'aan. Sida ay xaalkoodu noqon karo dadkan codkoodu meel fog iyo meel dhow midna gaari karin, lahayn ehel iyo cid u hiilisa, shacabku aanay ka warqabin. Marka la awooday in loo diido mas-uul muddada intaa leeg Soomaaliland ka shaqeynayay magaca intaa leeg leh, ugu yaraan dawadii uu qaadanayay, waxaan qiyaasi karnaa sida ay tahay xaaladda dadka ku xidhan jeelasha, sida ay tahay xaaladda dadka ku nool shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee la cabsi gelinayo, sida ay tahay xaaladda kuwa dalka uga baxay in markaasi loo geysto dhibaatooyin. Ugu dambeyn, maxaad fariinta u dirisaa xukuumadda? Maxay tahay fariintan xukuumadda u diray? Waxay tahay in dunida wax kasta oo jira, xataa dunidu ay tahay mid dhamaanaysa, iska daa xukuumad, xataa dunidu inay tahay mid gabagaba noqonaysa. Waxa dadka ka hadhacna waa taariikh iyo acmaal markaasi lagu xisaabin doono dadka. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in ay ku soo laabato waddada sharciga, oo qofku haddii uu markaasi dembi sameeyey in lagu qaado sifo sharciga oo ah waxaynu ku heshiinay ama waxay noo qoran. Qofku haddii aanu dembi samaynina ay tahay wixii aanu dalkan loo xoreeyey ama wixii dadka badan ay nagaga leedeen ay noogaga dhinteen, in qofku fikirkiisa cabiri karo, in qofku fikirkiisa isagoo xor cabiri karo, inuu mudaharaadi karo, inuu wax diidi karo, inuu kala fikir duwanaan karno, inaad adiguna hebel ahaan kartaa, aniguna hebel ahaan karaa, inagoon xoog isku haysano. Xukuumadda markaa waxaan usoo jeedinayaa in muddada u hadhaya sharciga kusoo noqoto. Ibrahim Chokar, CBT.